وانا مشين معمل اه وحانا سمي انا جو احمد وحانا مشين كانوا وكسم السين هاي وحيابه ودن كان اللي جايلين كرو إن تسكر دي شيء وحتر ويا لندن عادناها كم حرنا أنت أي الأكت هاي أود هذا دقالة بل سو حاي خو حرنت هاي سيدا عاد وأديك ستيد جراد كاجا أديك أوكو كل صور نفط هذا سامين تقول حلي جن كويا شيء دلك عذر ككورونا جرا هان مجال ذم مقدشو أو أي كجر تباهي قلب كعافمات كع أي كل اللي سي محمد عداوي أو أهويل اللي رأه إنه إسكود ديو سامين تمشين hawada siinaya dadka neefsan waaya waxaan ugu dhaliyay caqabadaha wadankay ka jira oo aha markii aan daawaday filiyaal saacadii maalmihii la soo dhaafay baraha bulshada ee socday kuwaas oo aha wiil abis sheegay inuu ugu dhintay isku jiin la'aan laakiin uu soo dhameen daryeel xumo ama aysan jirin xaalad kale oo haysay balse markaan xaaladdaas arkay waxaa igu dhaliyay in aan ka jawaab celiyo arintaas oo igu qaadatay muddo gaaraysa ilaa iyo 20 bari inaan ka falceliyo oo aanan intaas u fikiray qaabka aan u keenin lahaa naqshada iyo mashinkaas aan u alifi lahaa anigoo u leh aqoon in aan sameyn karo mashinada caadiga ah waxba ma dooriyo mashinada kale laakiin waxaa maqan aaladihii digitalka ahaa oo noo sahli lahaa inuu digital noqdo laakiin hadda waa manual waxaan isticmaalaynaa sababta aan u isticmaalaynaa waxa weeyaan cudurka COVID-19 oo dunida kala xiray inta badan ay dunida aysan jirin wax isku gudbi kara ama aysan jirin wax oo sameyn kara dhaqaaq waa dadaal uu doonayo inuu uga qayb qaato dagaalka lagu jiro xilligan cadawga aan muuqan ee weerarka soo qaaday suurtagalnimada inuu ka qayb qaadanayo mashiinkan habka neefsiinta qof ay hawadu ku yartahay ayaan weydiiyay Dr. Hussein Cabdicasiis Fadhi oo ah agaasimaha isbitaalka Somali Syrian kuna takhasusay daweynta guud iyo qallimada أبو بهجس أنا وحنا استعمال مرك قار وحلا لا استعماله وقف على كل استجابة من طرنا بوش جرينا يا أبو باجي مرك أسيج وحود يا ريهاب أوتوماتيك لا بالعدم كو وضد ضعيف وا قف كنا وقف نقص وباهن مرك هدي هاب أوتوماتيك ونو شق نو سميي وحماشة كبحايو ضد بدن إني خطر قل جرين أبو باجي ده الله استعماله يو qof ku sameeynaa inuu daali karo marka maxamed cadaw waxaan leeyahay hor socod aan anigoo agaasimihii isbitaalka Somali Syrian ahna dhaqtarka daawaynta guud iyo qaliinka waxaan aad ugu qanacsanahay qaabku wuxuu soo diyaariyay waxaan jeclahay dhaqtarkii ugu horeeyay ee isticmaala inaan noqon doono waa wax usable ah agabka caafimaad ee haatan Soomaaliya loogu baahi badan yahay ayuu ka mid yahay mashiinkan neefta siinaya dadka uu naqasku ku dhago Dr. Fadhi ayaa xusay inay muhiim tahay garab istaaga shakhsiyaadka Maxamed oo kale ah maadaama ay dhiirigelinayaan in uu wax soo saar gudaha yeesho dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian wuxuu sameyn doonaa dhiirigelin iyo garab istaag mar walba in uu mashiinkii process-yada uga baahdo haddii la tahay tijaabin oo xalba inuu la sameeyo. Marka waxaan ku jirnaa xilli la dagaalamayo xanuun coronavirus la dhahayo oo saameynta ugu badan ee qofku u dilay tahay naqas ama neef hadii la waayo ventilator-adeen waa yar yihiin uma dhuruufaanahay oksijiinadeena waa yar yihiin waxaan rajaynayaa maxamed cadaawe inuu inta noo sii diyaariyo meesha aan dowladaha caalamka fariinta u dirsanayno wax un inaan asiga uu naga caawin doono runtii hal abuurka maxamed ayaa ku soo beegmay xilli xasaasi ah oo ay sii kordhayso tirada dadka uu ku dhacay Soomaaliya cudurka corona kaasoo calaamadihiisa ay ka mid yihiin naqaska oo ku xirmaya qofka bukaanka ah maxamed soo faysanay telefishinka universal magaalada muqdisho